صدقني معلومات اللي صورنا في واحد قروا وكسو دي شركة مدشة عرقتي وداقة معد كهيرتاج كاسيو أهمركي كوواد ولغو قبط الصوماليا وحنا سنة كان دي رد لغو ساري يقضباء يكمي ديهين أمنيق الصوماليا سيدي لغو قار لها دورو شقف إيو عضا إيو أرماها فدرالكا shirkan oo maanta galay maalintii saddexaad ee ugu dambeysay ayaa waxa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka gudoomiyasha labada aqal saddex kamid ah madaxda dawlad goboleedyada iyo xubno kamid ah midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya labadii maalmood ee shirku socday ayaa waxa khudbada kala duwan ka jeediyay madaxda dawlad goboleedyada ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka gudoomiyasha labada aqal iyo musharaxiinta madaxweynaha intooda badan hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa aragtidooda ka dhiibtay sidii uu arkay shirkaasi shirka aad baan u amaanayaa ka qaybgalkiisa iyo dadka iyo doodaha xataa sida qalbi furaanta oo dooda la isu weydiinayo qofka ama ku adkaata ama ku jilicsanaate sida la isu weydiinayay aad baan u amaanayaa waa fiicanta laakiin waxaan rabaa inaan mid tilmaamo shirkan qodobka ka maqan oo xaqa ay u lahaayeen war federaalkii wax lagu yagleelay ma isla ogol lahay mase islaba ogol inay is weydiiyaan bayaan laakiin shirku inta kale waa fiican yahay marka ilaahay waxaan ka baryayaa haddii ilaahay garto in maanta ito wax wanaagsan ka soo saaro ay wax wanaagsan gartaan oo ummadda u naxaan soomaali u naxaan dalkooda u naxaan dadkooda u naxaan wax wanaagsan ay soo saaraan baan ilaahkaas anagu waxaan leeyahay waa taageerayaa waxaana laga wada hadlay danaha ummadda soomaaliyeed ugu yaraan markii ugu yartahay waxaa isu imaanaya waxa weeye waa mas-uuliyiintii isbarasha ka dhacaysa wada sheekaysi gaargaara ka dhacaya waxa weeye taan si aan laysu hayn baa laysu helay wax badan baa laga gudbayaa nin soomaaliya oon maanta maslaxa doonayni ma jiro nin walba wuxuu doonayaa maslaxo laakiin qofba meelba uga muuqataa shirkaas inuu shir guuleed noqdo shir lagu heshiiyey noqdo shir soomaali dan u ah noqdo shir laysugu tanaasula noqdo waad og tihiin haddaad tihiin dadka xilka haya mas-uuliyadda hadda haya meeshay soomaaliya taallay iyo sida laysugu keenay haatanna meel wanaagsan bay maraysaa waxaan leenahay haddaanu dadka shacabka ahaanahay yaan dib loo celin soomaaliya danta gaarka xagga ha la dhigo danta guud ha laga shaqeeyo marka shirka garoowe waxaa loogu ololeynayaa laba xisbiga loogu ololeynayaa oo raba mansab siyaasadeed inay ku raadsadaan ama mataqaanaa ama madax ay kaga noqdaan soomaaliya xisbiga damu jadiid iyo yaalan sheekh la rabo mataqaanaa in lagu kaabay siba damu jiid in mataqaanaa lagu kaabayn gareeyo anigu waxaan u arkaa inuu yahay shir hal dhinac ka raran waxaan hooyo soomaaliyeed oo joogta magaalada Gaalkacyo waxaan ka hadlayaa aragtida shirka garoowe shirka garoowe waxa marti loo yahay daniyo waxa weeye waa lagu dhaliilayaa damiyaha noqon shirka garoowe waxaan aad u rajaynayaa in xal fiicanna uu ka soo baxo dadkuna soomaalida waxay yaqaanaan af iyo uurs khilaafsan nimankaas halkaa isugu tagay waa nimanka gaaray in baarlamaankii uu dhaco waqtigiisii aqalkii sare iyo aqalkii hooseba iyagoo ku dhegan nin walbaaba uu ku dhegan yahay hadafkiisa iyo ujeeddada asagu gaar uu leeyahay uu ku dhegan yahay dad ummadda soomaaliyeed u danaynaya uma muuqdaan aad baanan uga shakisanahay in wax ka soo bixi karaan shirka madasha aragti wadaaga ee macadka heritage ayaa sanadkan waxa uu ku soo aadayaa waqti kala guur ah oo wali uu mura ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka Cabdulqaadir Washington warbaahinta SBC Gaalkacyo anugusa waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir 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 PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.